waddadani waa waddada marti halbowlaha magaalada Boorama isla markaasna ay ku kulmaan waddooyinka ka yimaada afarta xaafadood ee ka kooban tahay magaalada Boorama. Waddadan ayaa ahayd mid dayacan muddooyinkii u dambeeyay ayaa maamulka dawladda hoose ee degmada Boorama ayaa waxay bilaabeen sidii waddadaas ay dayactir ay ugu sameyn lahaayeen. Ugu dambeyntiina waxay dhigeen rooga casriga ee dalkan Jamhuuriyadda Soomaaliya muddooyinkii u dambeeyay waddooyinka laga hirgelinayo la dhigayay. Subaxnimadii hore saaka duqa degmada Boorama Maxamed Xuseen Meedhane weheliyaha gurihiisa deegaanka ayaa waxay kormeereen dayn ay ku soo sameeyeen shaqada ka socota waddadaasi oo markaasi ahayd mid mashquul ah ee aanad arkaysan waddadaasi la dhigayo roogii casriga ahaa. Injineer Jimcaal oo ka mid ah injineerada dhisaya waddadaasi oo uga horreyntii warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu bulshada ugu baaqay in waddadaasi ay ilaashadaan. Xaafad walba iyo meherad walba oo kusoo jeeda waxaa laga qaadi doonaa kharash inta kusoo jeeda ay u qaban doonto. Kharashkaasna haddii la yidhaaha laba wiika bacdi waa u iman doontaa meherad walba kharashka laga rabo. Kaas waxaa lagu qabanaya waxqabadka ka sii macaan oo ka sii faa'iido badan meelihii dadku marayeen oo aan dhigi doonno marmarka localkaas. Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama oo iyagna halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay waddadii bartamaha magaalada Boorame aynu ka bilownay waddadii roog ahayd ee muddo aanu sugaynay. Waxaan ugu bishaaraynaa dadweynaha reer Boorame inay waddadaasi dhowraan oo lixjac loo yeeshaan oo ayna biyaha ku daadin ee ay dhowrtaan oo ilaashadaan oo ay noqoto anaguna mahay iyaguna ay yihiin waxay leeyihiin iyagaan u samaynay. Maanta waxaan dhisnay hal kiilomitir iyo afar boqol oo rooga oo socda. Horena aan u soo bandhignay muuqaaladooda. Waxaan leenahay reer Boorama ka faa'iidaysta waddada, ka ilaashada biyaha, ka ilaashada dhaawaca, ka ilaashada maxaan ku dhahaa biyahawskaga. Aad u qurux badan oo feerasta markii ugu horreysay magaalada degmada Boorama caasimadda gobolka oo laga hirgeliyey weyn waddadani. Anu mid kaliya uma naga faa'iidaysanaya tan war cashuurta yar laydiga qaada bixiya reer Boorama si waddada kuwa lamida laydigu sameeyo waddooyinka Boorama ay saa wada noqdaan. Meerka degmada Boorama Maxamed Xuseen Meedhane oo ugu dambeyntii warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu halkaasi ka sheegay in waddadani noqon doonin kii ugu horreysay ee dhigan rooga casriga balse ay dhigi doonaan waddooyin kale. Waxaan leenahay dadweynaha reer Boorama waxaa horta sharaf noo ah inaan ummadayada wax u qabanno. Waanad aragtaan waxqabadkayagii inuu muuqdo muddada goob koobanan xilka haynay wax badan ayaa noo qabsoomay. Tanse waxay kaga gedisan tahay waxqabadkii hore waa kiilomitirkii iyo afartii boqol ee ugu horreeyey ee la dhigayo rog. Run ahaantii way ka taayo badan tahay waddooyinkii horena wal sameyn jirnay indhihiinaad ku aragtaan. Laakiin dadweynaha iyagu weli waxayna u bislaanin in iyaga wax loo qabanayo. Oo waxaad arkaysaa islaantii oo biyihii tay dhalahayd waddada la soo doonaysa iyadoo aqalkeedii kala soo cararaysa. Taas waa nasiib darro dadkan wax u qabanayna ka muuqato. Waxaanan halkan maanta uga faa'iidaysanaynaa jaaniskan oon dadweynaha u sheegayna inay waddada iyagu leeyihiin. Waxaanan leenahay waddooyinka iyo gaamurkuna iyo biyuhuna way isku daran yihiin. Xaafadda aan ku qabanno iyada oo biyo ku shubaysa tallaabo sharciga waafaqsan baan ka qaadaynaa beryayna ku calaacalin. Si kastaba arrintu haatee waddadan maanta la dhigayo rooga casriga ayaa waddadii ugu horreysay la dhigo roogan casriga iyadoona waddadan ay noqon doonto ka duwan kana qurux badan waddooyinkii hore looga hirgeliyey magaalada Boorama. Oo Maxamed Xasan Ismaaciil Shadbare, Telefishinka Caalamiga ee Somali Channel, magaalada Boorama.